maantay oo ay taariikhdu tahay 8 February 2026 wasaaradda gaashaandhigga iyo bahwadaagta ilaalinta rayidka waxay wada ansixiyeen siyaasad qaran ilaalinta badqabka rayidka. runtii siyaasaddu waxay dejinaysaa qaab dhismeed qaran oo midaysan oo lagu ilaalinayo rayidka xilliyada howlgallada amniga iyo colaadaha hubeysan, iyadoo la yareynayo waxyeelada shacabka loo geysto lana xoojinayo kalsoonida bulshada. runtii Soomaaliya saad ogsoontihiin ba waxay ku jirtaa marxalad kala guur dhanka amniga ah. ciidamadeena qaranka waxay si buuxda ula wareegeen oo runtii amniga wadanka. sidaas awgeed waxaa lama huraan noqotay in la helo nidaam cad oo ilaalinaya badqabka rayidka, gaar ahaan dadka nugul, isla markaana waafaqsan shuruucda qaranka iyo kuwa caalamiga ah. yoolalka ugu muhiimsan oo maaragtay siyaasadan waa dhismaha nidaam qaran oo ilaalinaya nidaamka rayidka, xoojinayana isku duwidda rayidka iyo ciidanka, hirgelinayana nidaam digniinta hore. badanaaba waxaa la rabaa markii colaadaha lagu jiro howlgallada ay socdaan in dadka rayidka ahaa ay helaan digniin hore si looga baaqsado maaragtay khasaaro oo dheeriya. mudnaansiinta dadka nugul iyo xoojinta kormeerka iyo isla xisaabtanka. waxyaabaha muhiimka ah kulankan maanta waxaa ka mid ah dood iyo talooyin ay bixiyeen hay-adaha iyo dowladaha ka midka ah nidaamkan siyaasadan. waxaa ka mid ah ugu horeeya wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, hay-adda qaxootiga qaranka iyo hay-adda musiibooyinka gargaarka, hay-adaha booliiska iyo militariga, dhammaantood kuwaas oo aragtidooda siyaasadda qayb ka ah. si guud dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an hirgelinta siyaasadan si loo xalliyo maaragtay badbaadada rayidka iyo xasiloonida dalka si loo gaaro nabad waarta. waad mahadsantihiin.